هدينا سؤال سؤال شاكا بحسن كيرو ويديو واحد شرتي انو بغداغي كو ديك قبل كسلطان وبر بدونك قدام بي سومالان هشيس كغلن هاوشا سينا الدمي واحد هاي ماير كي دغمه بورنا واحد الشيغي ان بغداغي كو لميدا ويمك كبلابي حدود كسومالان يو دخيا ايتوبيا هاوشا سي ماير كي بورما تيم حد نوغ شي كرتا. بسم الله الرحمن الرحيم ورت قبل كي دغمه لبدوب ونبد waxad ka hadlaysaana anagu dhaqdhaqaaq ma ogina waa shakhs wada isagu oo shakhsiyah ay wendey soo maray deegaanka ku xeeran qaybta Itoobiya degmada Dharwanaaje ayuu soo maray hal habeen buu hooyday una dhaafay dibadeedna xaqii uu keymid ayuu noqday wax kale oo dhaqdhaqaaq imika ka jira majirto waana nabad horti Itoobiya mar kore dhinac ma dhaafin efedigis wuxuu ahaa risooba risoobu ka yimiday tir labu soo maray dibiita degmada Lambaleed Dharwanaaje dibiitan xagga iyo jigjiga ayuu noqday wendhay uu ku soo maray deegaanka umbay ahayd wax haba yaraatay dhaqdhaqaaq uu la tiriyay ama ciidan uu ka jiray ma jirto ma wixii marka Soomaaliland iyo ay ku heshiiyeen cidda uu hoggaaminaya ayaa waxba laga fulin waayay marka soo noqodkiisan dambe run ahaantii taasi anigu kama warrami karo laakiin shakhsi deegaankii uu sheeganayay soo maray umaan anigu arkayay wax macno samaynaysaana ma jirto isagoo ciidan haya ayay macno sameyn weydaba maanta isagoo keligii